الرحمن الرحيم لمانتين كسوق القياشة وكم يجي هاي مستر كوغي ويسي برابر أنا فرين أو سمار الآن إيو لمانتو مدحضة إنجلي تبا إيو ورياشة أدي أدام الكرو سلامتين maanta waxaan ka hadlayaa afka marka afkan ka hadlayaa waa afka soomaaliga iyo warbaahinta soomaalida dhibaatada ay weliba ku hayaan marka hore balaan isweydiinay weliba isweydiisan af waa maxay af la isma weydiiyo af waa maxay halka waxaan ka maqlayaa luqadda ereyga luqadda waa soomaali marka luqadda afka soomaaliga marka tiraada ka waran waa afka afka soomaali hadalkaas ma hadal saxda afka afka soomaali af iyo luqad iyo language iyo lingua waa isku wada mid iyo yesi af rusha waa wada afu marka haddaad kaagii ku kala dhakada ka saarto oo tiraa luqadda afka soomaaliga ama language-ka afka soomaaliga maxaad sheegtay adigu ole afka afka soomaaliga sidaa daraaddeed af markiisu hore waxa weeye waxa fariin ama xambaarsan aragti laysku af karto haddii aan hadalka qofka aad u dirtay wixii aad u tegisay aanu garanin oo aan kugu soo falcelin karaynin af maaha hadduu doono afku ha jiro haseyeeshee haddaanan adigu garanaynin ma sheegi kartid inuu waxaas af yahay haddaad kugu dhaa kaag faasabuut maxaan kugu yidhi waxaa tiriba lagu yidhi soomaa ma garan kartid adiga af kuumaaha hasee yeeshee qofka garanaya hadduu ii warceliyo wuxuu garan aan garanaya ama uu garanaya inuu afka kula hadlo sidaa daraaddeed horta marka hore waa inaad u aragtaa afku yahay agab loo adeegsado in laysku af karto fariimana laysku tebiyo fariintaad tebinaysay haddaba haddaana si tooso oo qofkii aad u tebinaysay uu garan laayahay dee kaas laftiisu meel ka dhiceedu leeyay dhibaatadeedu leeyay tusaale ahaan waxyaabaha ay wargeysyadeenu qoraan ee ay tahay inay ka waantoobaan ee maalin kasta aad la kulmayso waxaa ka mid a haddaan tusaale soo qaato beri dhaweyto anugu maan jooginee waxaa dhintay guddoomiyihii jaamacadda hargeysa hore cabdi hayre waxaa dhacday markaas wargeyskii maalintaa lasoo qoray waxaa leh madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa maxamed axmed siraino wuxuu tacsiir u dirayaa mar aqoonyahan ka baxay ummadda reer soomaaliland marka waxaa la isweydiinayaa marxuunkii baa dhintay yaa tacsida loo diraya ma marxuunkaa loo diraya mise ummadda uu ka baxay baa loo diraya qofka uu ka baxay baa loo diraa dee qofka uu ka dhintay iyo ummad uu ka dhex baxay hadda waxay nala joogeen dad ajnabiya waxaa jira dad af soomaaliga idinka badiya meelaha waxaan ka maqlaa af soomaaliga jaamacada loogama soo baxo b h d baa lagu qaataa af soomaaliga haddii markaa qofkii baranayay ama af soomaaliga idinka wargeys ka akhristo oo u akhriyo madaxweynihiibaa tacsi u diraya kii dhintay ama marxuun kii dhintay muxuu u arkayaa soomaalidu inaan ummadda la mid baahayn oo ay iyadu qofka ka dhintay tacsida loo halkaa dunida kale qofkii ka dhinta ee dadkii uu ka baxay marxuunku tacsida loo diro wargeysyadu waa meelaha ugu badan ee wax laga barto ee aqoonta afku ka korodho haddaad waxaasoo kala tegiso ama aynu tebinno waxaad arkaysaa in af inaanad ummadda wax gefi aad u sheegaysay inaanad wax hagaagsan u sheegin tu kale waxaa iyadana jirtay
inuu wargeysku ku soo qoray waxaa la sheegay laba inan oo Soomaaliyeed oo lagu wareeray dalka Maleysiya. Labada inan ee lagu wareeray maxay yihiin? Sheekadu warba waxay isugu soo shubatay laba inan oo Soomaaliyeed oo lagu weeraray dalka Maleysiya. Marka qofkii akhristay ee shisheeyaha muxuu ku arkay? Caruurteenii wargeysyada aynu lahayn akhrista Afrika Baritaaniya maxay akhriyeen? Tusaale kale, waxaa laga hadlayay xamar ayaa war laga sheegayay. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan Amazon guri waxay ahaa wuxuu ahaa guriga madaxweynaha carta oo ciidamada Amazon farataystay. Guriga ayaa farataystay ciidamadii Amazon. Marka waxa weeyey guriga wax farataystaa, gurigaa la farataystaa, ee deguri wax ma farataysto. Warku wuxuu ahaa in la yidhaahdo ciidamadii Amishan ayaa waxay farataysteen gurigii madaxweynihii carta. Afka chaadkaasi marka aynu qorayno maxaynu qornay? Ereyada baro fiirsada. Hadda beryaha waxaa saxaafadda ka buuxday. Wasiir Hebel baa afka furtay, madaxweyne Hebel baa afka furtay, war goor ma afka la furtaa? Sidee loo adeegsadaa? Haweenka way nala fadhiyaan. Erayga wuxuu ma adeegsadaa dumarka? Goor ma? Haweenadu waxaad maqlaysaa idinku iga raalliya. Hooyooyinku markaa umulayaan ee xanuunku ka saahid caleeyo ayaa waxaa furtay afkay furtay. Daamiis waxa weeye way xanuun baa haya markaa way qaylinaysaa way ooyeysaa way of course markaa waa xanuun baa jira. Laakiin madaxweynaha baa afka furtay iyo wasiir baa afka furtay. Warba ka xishood oo waxyaabaha qaarkood ha adeegsaneen. Waa inaad taqaanaan ereyada sida loo xusho. Haddii aad qoraa tahay, rag badan oo qoraya meesha fadhiya, xulashada erey qiimaheedu leeyahay. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad sheeko noo qorto oo aad dhaqankii miyigii doonto inaad tagto oo tiraa reer baan u soo hoyanay, magaabaqsa caana dhaloolisay, caanihii baan u cabnay. Halka waxaan ka garanayaa nin afka yaqaan ahayn, caanaha lama cabee waa la dhamaa. Marka halka waxaad ku arkaysaa inay afkaagu jaban yahay, xaaskaygii baa umushay, xaaskaygii baa dhashay halba. Yacni waxaa qoraysaan waa inoo fiirsataan ee aanay noqonin wixii kugu soo dhaca inaad iska qorto. Markaad qorayso, xil baa kaa saaran qofka akhrisanaya. Qofka ka akhrisanaya wuu kaa aqoon badnaan karaa, wuu kaa af badnaan karaa, wuu kaa yacni heer sarayn karaa. Laakiin haddaad istiraadun adiga cidiba kaama dambayso, waa mid subxaanallah. Dhibaatada u badan ee maanta afka ku dhacay waxaa u badan warbaahinta ama idaacada haato ama saxaafadan la qoraya haatee. Hadda beri dhaweyto BBC-da waxay odhan jirtay shil baabuur oo meel Heblaaye ka dhacay waxaa ku dhintay 10 qofood. Sheekadu iminka waxay marisaa inta qofood ka tagtay waxaa halkaa ku dhishay 10 qofayaal. 10 qofayaal ayaa ku dhintay. Marka halkaa waxay ku tusinaysaa in idaacadihii iyo wargeysyadii afkii ay burburinayaan oo ay dhibaato weyn u geysanayaan. Taasina maxay tahay? Ma jirto cid tafatiraysa ama tafatirayaasha ee quraarisa ee arrinta ka dambeynaysa. Mas-uuliyadda waxaa iska leh ragga quraarada ah ee u shaqeeya saxaafadda ka ah. Maaha ininka wariye hadalku inuu soo diray markiiba in la sii daayo. Waa in qoraalka la tebinayo, la tafatiraa, la shaqeeyaa sida ugu qurux badan loo soo daayo. Haddii kale afkii dhibaato ayaa u geysanaysa. Haddaa idinku haysataan wargeysyadiinu inaanay meel gaarin dad shisheeya oo afka barta,
ayaa akhrisanaya hadalka keeni kooni afkiisiba maaha rag baa jaamacadaha dibadda ka dhiga af soomaaliga oo shisheeye ah oo PhD ku haysta maalin kasta kugula tartamay xuruufta ana shibanayaasha laban laama ma kala taqaanaan waana dhibaatada ugu weyn ee isaga laftiisa u jeedo inkii bedeshay maalin dhowto rabadaantii hargeysa iyo burco iyo boorame ayaana u diray inama wariyaha waxaan ku soo weydiiyaa tirada xuruufta afka soomaaliga maadiga rumaysay saddexda magaalo inaanu qof kaliya garan tirada xuruufta afka soomaaliga qof keliya oo garta waa hargeysa waa burco waa boorame ma jirto rag baa jaamacadaan ka baxnay weliba secondary bay jiray intermediate oo dugsiyada dhexe kuwa hoose intuba way soo maray mid keliya oo garanay totali ma jirin marka maxaad wax iigu sheegaysaa haddaan waxbaba garanayn imika ta iyo ta haddaan kuraa kala sheeg waxaan rabaa inaan halkaasi laba saddex qof mooyaane malaan intooda badan la garanay ta oo sidaasa iyo ta iyo a maxay ku kala duwan taana ta baan akhriyay taana ta baan akhriyay maxay ku kala duwan yihiin horta waa inaad aqoontii afka yeelanay intaynu waxba qorin haddaynad aqoontii lahayn maxaad wax ku qoraysaa okay ma hadallaa qiimuhu leeyahay afku muxuu yahay maxaa looga baahan yahay afka ma inagun baa hadallaa noolaha kale ma hadlaa waa in afkii iyo qiimaheeda la yaqaanaa haddaan ku dhahdo adhigu wuu hadlaa ama geelu way hadlaa geelu ma hadlaa wuu ciyaabaadii odhanaysaa haddaan ku dhahay maxay ku kala duwan tihiin ma garan kartid adeeg haddaan ku dhaho xoole adhigu yani buu yaqaabu ku dhashaa ee ma barto waad ila yaabaysaa laakiin dadku kuma dhashaana way bartaan hadal iyo qoraal muxuu ku kala duwan yahay miyaa la bartaa mise waa lagu dhashaa waa inaad waxaas oo dhan ka jawaabi kartaa ood warcelinka fiican ka samayn kartaa ereyada shisheeyaha ee aynu iska soo xambaaranayno aynu iska dhigayno inuu ka muxuu aad ilbaxnimo tahay yani dadka kale kaga balaaysan tahay ha la joojiyo afkeennii baad dhibaato ku haysaa dhallinyaradan hay-adaha waxoogay ka soo qaata ee intay afar islaamood miyiga jooga u tagaan odhanaya waxaanu samaynaa inaan ku samayno assessment ku samayno face ku horreeyey projectkii berigii dhowta baxay iminka markaanu ka noqonno proposalkii baanu doonaynaa inaan ku samayn karayno haye de islaantaasi saas uba u eegaysaa una wax maydlano qabarkan baaseed ku dhacay muxuu aha dadkan xaggee ka yimaadeen dabeed xaggee laga soo diray dadkii waxaa wax ka qori lahaa dadka dareensiin lahaa dhibaatada afka lagu haya waa idinka laakiin dowladda waxunba ka sheegay taqaanaan waa aniga sheegay dadka dhibaataysan ee dhaxanta jooga waxba lagama sheego qof yani nimanka gawaarida leh saddex boqol oo kilomitr beeran awar buu hargeysa ku soo gelaya qaadno cid walba halis buu ku haya qof keliya weli kuqan wargeys keliya oo ka hadlay war ninkaasi ha laga qabto meesha ma jiro maalintu cid laayo maktub baa lasoo qaaday qaanaa laakiin lagama hortegi karo dhibaatada uu markii hore geysan waxa weeye indhaha wada siyaasi ma nihiin wargeys kasta soo qaad laba iyo toban wargeys baa kasoo baxa waa isku qaab bay boga u horeeya koonaha madaxweynaha ku sawiran ta kale hoostu ku sawiray ta kale dhexdu ku sawiray ta kale ku sawiray waa isku mid boga kale waxa yeesiis ka ku xiga oo aflaamtii ka ku xiga waa ciyaartii wax alla wuxuu kabay waa ummadda mooda siyaasada dad baa u baahan in suugaanta barta dad baa u baahan in ay dalka waxa ka dhacay hogaaga dad baa u baahan in wax ka weli ma hayo aragti curisa oo lagaga hadlayo oo dadka loo soo gudbinay wax lagu baryo wax lagu sheegay caruurtu maxay wax ka barata maxay ka sheegtaa haddaanu af jirin saxaafadina ma jirto aqoon kalena ma jirto aqoontu waa afka gudbiya aqoonta haddaydan sidii la doonayay u adeegsanina de ummaddan waxa way noqonaysaa ummad dhibantay waynu ognahay buwaagadan af soomaali ma jirto ta u badan ee soo baxda waa wargeysyada wargeysyada waa inay dadku la qiimeeyaa oo dadka loogu tebiyaa ujeedooyinkooda intaas ayaan ku soo koobi lahaa hadalkaygii